mar walba oo aan anugu la kulmo ee walaalaha reer Soomaaliland halaysgeygu wuxuu ahay war isku taga oo midooba oo maxaa kudaada wixiina maamusha saasaad awood ku leedihiin sida caadiga oo waayo aragnimadu ayna baraysa dad hadday qaybsamaan qayb walba daciifun bay ahaanaysaa iyo qaab kale ku tiirsatay iyo dad kaloo maxaa kudaada hoos gasha iyo waxun bay doonanaysaa waraalkeeda ka maqan meeshuu ka maqnaa cid u gasho bay raadinaysaa ciddaas u gelaysana waa un cid dan leh oo waxaan dan kalahay cidaan dan kalahayn marka horeba way ku adag tahay inay gasho marka aada iyo aada ayaan runtii ugu faraxsanahay raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen isu tanasuleen isgarteen maslaxadda guudna imaan ugu runtii an waxaan arkaa doorashooyin doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu deganaan doonto inay middaan reer Soomaaliland inay tahay lianna sababtu waa maxay waa doorasho laga dooday la ysku qabsaday keli badan maxaan ku raadaa loo soo fadhiistay laga heshiiyey wixii lagu heshiiyey un in la dhowro leh waay bas waxa dhiman wax kale oo ka dhiman ma jirto waa ubaa inta dhiman inay guul iyo wanaag kusoo dhammaanayso wixii walaaluhu ku heshiiyeen ee laysku afgartay ee laysku maxaan ku raaday ogolaaday haddii la dhowro qof walba uu iska xakameeyo waxyaabaha yaryarka ee bini aadamka iyo dabeecadaha iyo rabitaanka iyo waxa la uumanay la socdaa haddii la iska xakameeyo waxaan aada u aaminsanahay doorashada dalka ka dhacaysa qaybaheeda kala duwan yaa maxaan ku raadaa gobollada iyo degaanada kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu maxaana deganaan doonto inay middaan noqon doonto annaguna haddii ilaah yidhaah waan joognaa intaa wixii dhibaya ama carqaladaynaya ama faragelinaya ama iyagu ay ka sheegtaan oo ay yidhaahdaan muxuu ahay waxaani ma rabno ama raalli kama ninaa nalaga daayo inaan ku garab istaagno oo aan maxaan ku raadaaye caqli iyo awood waxaan leenahay oo dhan iyo taladeena aan la dul istaagno ayaan annaguna ilaahay idinkiis yaan ballan qaadayna waxaan si gaara rabaa inaan meeshaan uga xuso ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo runtii haddii odaytinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo is-xakamayntiida lafteeda haddaanay ahayn maanta meeshaan wanaagsan aan taaganna anaan soo gaari lahayn ra-iisul wasaare waxaan leeyahay ra-iisul wasaare waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad adiguna umaadsadeen maade kaa gaarto odaytinimadaada inta dhimanne odayaad weli ka sii tahaye ayadana allah kuu fududeeyo annaguna waa kugu garab taaganna haddii alila mar walba dalkan dimuqraadiyadan u baahannahay dimuqraadiyadda iyo safarka aan ku jirnaa meesha aan hiigsanayna intaan ka gaaraynane waxaan mar walba ku taagannahay wada ogol in laysla ogolaado talada maadaama siyaasaddii ay weli qawaaciddeedii ama xukumadeedii ay wax nooga dhiman yihiin oo aanay dhinac walba noo dhammaystirnayn oo dhinacii kalsoonida iyo aaminaadda iyo ku kalsoonaanta waxaas ay naga maqan yihiin oo ilaahay hadda waxaan ku soo caana maalay ay tahay walaaloo adiga maxay kula tahay in la isyiraa walaalay adiga maxay kula tahay in la isyiraado oo wixii markaasaana igula jirtaa laysla garta laysla fuliyo middaa inaan dhowrno inta aan meeshaan u soconno aan ka gaari doono haddii aan liira haddii nima ku doodaya anaa tiro badan haddii mid kale ku doodaya anaa aqoon badan haddii mid kale ku doodaya anaa geographic location dhul ahaanan aanu dalka ku ballaaranahay haddii mid ku doodaya aniga degaankayga iyo dalka aan ka soo jeeda ayaa barwaaqo ah oo maxaan ku yidhaahdaa ee adduunyadan ay taalla maalinteedaa la gaarayaa safaraan ku jirna jidaan ku jirna maalintaas waa usii soconaa ha soo sudayn inaad soo hormariso maalintaas haddaad tiro badan tahay qof iyo codaa soo socota ilaah idinkiis waa la gaarayaa qoftaada iyo codkaada wax ku qaado haddaad dhulkaadu khayr badan yahay horumarin iyo maxaan ku dhahaa maalgashi iyo adduunya soo dhammaa soo socota ilaahay idinkiis ayadana berri ah waa la gaarayaaye degaankaaga nabad uu ku joogo marka ma marka qaarkood waxaan dareemaa wixii berri ahay inaan intaan soo qaadno soo hormarinayno aan maanta keenayn marka tii maanta ahaydaa naga dhumayso midda maanta waa maxay walaalo walaalay maxaa kula haboon maxaad dhibsanaysaa maxaa u aragtaa masaxada taladaada ee ra-yigaagu waa maxay midda aan maanta ilaa maanta aan kusoo gaarno waa middaas midda aan u soconana waa middaas aan wada jecelnahay waana gaarayna haddii aliyiraa waxaan idin rajaynayaa guul iyo inta dhiman oo maxaan kuraa buuq iyo qaylo la-aan ah haddii alla yidhaahdo
oo aad wixiinu muxuu ahaa adigoo raali isaga aad dhamaysataan inta kale oo wanaagiina iyo guushiina jecel ama muxuu ahaa ka tirsanaato muxuu ahaa xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ama siyaasiyiinta kale ee maxaan ku dhahaa bannaanka jooga ha ahaadeen annaguna waa idin garab taaganahay waxa aad isla rabtaana mar walba idinla garabta kuwaanaa khaldan kuwaanaa saxan naga sugmaysaan kuwaanaa maxaan ku dhahdaa yaa xaqle kuwaana xaq ma laha naga sugmaysaan waxaad naga sugmaysaan nooga sugtaan marba waxay tahay walaalayaal tashada waxaan isla ogaada ra'yi waa idiin keeni karnaa sidaan haddii aad ku daydaan ka warramo laakiin hal midaa ka asara wixii idinku aad rabtaana ka asara waxaanigu aan rabo mid aniga ila miro kheyrka oo wanaag idinla jecel uu rabo mid maxaan ku dhahdaa awooddale uu rabo ra-iisul wasaaraha ayaa nidaamka doorashada maanta socda ugu sarreeyey ra'yigiisa iyo fikirkiisa waa qabay waa dhihi kari geedda meeshan hala marsiiyo laakiin haddana uu ka adkaysta annagu idaacada inta nimaado qola hebelaa qaldano sidaana sida saxda ahayd oo saanayd muxuu ahay ay tahay jidka waa la soo istaagto waa laga istaagay lama yeeli maxaa loo yeeli waayo dad isku filan waayo arrinimo siyaasadeed oo ku filan leh aqoon iyo ogaal leh dhaqan iyo xeer iyo nidaam iyo maxaan ku yidhaahdaa taariikh fog leh inaad tihiin aa qof walba ogeeday oo wuxuu is yiri allaila waxaan dad ku dhacdo muxuu ahaa ku hafanayna bal ayaga fursad ha la siiyo aada iyo aada ayaan intii kasoo shaqaysay ra-iisul wasaaraha dalka ka sokow guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ayaga la sodoodana mas-uuliyad dheer aada iyo aada dulqaad badan muujiyey ayaa ayagana maad intoo kalaa leh raggii ragga ahaa iyo gabdhihii la joogayna iyaguna runtii waa mahadsan yihiin oo haddii la soo heshiiyey oo odayaashii iyo akhyaartii iyo heshiiskii ay galeen ay iyaguna ku qanceen oo aanay ka daba qaylinayn oo aanay farqaha la kala haysanin waa meeshaas meesha guusha taale iyaguna waxaan leeyahay guulaysta waana mahadsantiin mar kale waxaan rajaynayaa maalin kale inaan isugu nimaado senatarada somalilan iyo xildhibaanada somalilan golaha shacabka labada aqal xildhibaanada ah oo xaflad sidaan oo kale doorashada way soo dhammaatay waana lagu guulaystay waa kuwaana raggii iyo gabdhihii muxuu ahay xildhibaanada ah oo labada aqal ku jiray iyadoo la leeyahay xafladeeda inaan idinkala soo qayb galno ayaan rajaynaynaa iyadana haddii alla yidhaahdo aada iyo aada ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu